wararka ka imaanaya magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga ayaa waxay ku waramayaan in wada hadalladii u dhexeeyey dowladaha soomaaliya iyo itoobiya hase yeeshee garwadeenka uu ka yahay turkiga ayaa xalay kusoo dhammaaday ismariwaa isla markaana dhinacyada loo kala dabqaadi waayey kadib markii wakhti dheer ay wada qaateen dhinacyada wada hadalkooda isla markaana iyagoon aan is arag wada hadalkaasi wuu kusoo dhammaaday ismariwaa wadahadallada labada dhinac ee xalay ayaa sida wararku ay sheegayaan laysku mari waayey qaabka ay uga laabanayso itoobiya m o u gii ay dhowaan bilowgii sanadkan la gashay somalilan iyo qaabka loo qeexeeyo helidda marinbiyeed itoobiya ay ka helayso soomaaliya waxaana ay wararku intaa ku darayaan in adis ay dalbatay in iyaga iyo soomaaliya marka horeba heshiis badeed ay galaan oo turkigu uu dammaanad ka yahay halka dowladda soomaaliya ay iyaduna dalbatay in marka hore etoobiya si cad uga baxdo m o u gi ay la gashay xukuumadda somalilan ilaa iyo hadda labada dhinac ee itoobiya iyo soomaaliya ma dhex marin wax wada hadal toos a islamarkaana labada dhinacba aanay weli wax is-afgarada gaarin wadaxaajoodka ayaa xalay qaatay saacadihii ugu badnaa waxaana mar kale loo ballansan yahay saakey in ay wada kulmaan dhinacyada hase yeeshee kulankaas aanu ahayn mid toos a laakiin turkiga waxa uu ku dadaalayaa in isfaham guud ay kala dhex dhigaan labada dhinac waa soomaaliya iyo itoobiye balse dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in itoobiya marka hore ay si cad u shaaciso in ay burburisay heshiiskii bilowgii sanadkan dhexmaray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha itoobiya abiiy axmed taa beddelkeedana ay ku imaan karto wada hadal toosa oo dhexmara labada dowladood ee muqdisho iyo addisababa si kastaba shacabka soomaaliyeed ayaa indhaha iyo dhegta u taagaya waxaa ka soo bixi doona wada hadalka u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo itoobiya hase yeeshee madaxda dowladda ayaa fariimo kala dugan uga imaanaya siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada soomaaliyeed taas oo ku suntan in itoobiya ay wax hoosaasiso taasina ay fursad u noqon karto itoobiya in qayb ka mid ah biyaha soomaaliya ay hesho cabduqaadir maxamed c b a Megane tamam. Düşüyor.